Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York isaga iyo wafdiga hogaaminaya, isagoo ka qaybgeli doona kulanka golaha guud ee qaramada midoobay sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota haddii la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iidaysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qaybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxadda caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto fursadan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horkac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yiraahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.